waxaan soo dhaweeyaynaa dowladda dhexe si kastaba ay tahay annagu waxaan nahay jabhadda shabeellada dhexe waxaana dhibaayay cabashadan waxay yihiin al-shabaab boqolkiiba sagaashan inaan la dagaalanaan diyaar u nahay ciidan iyo calankan inaan difaacnaan diyaar u nahay dowladdana saasaan ku mahadsantaa kuna soo dhaweeyaynaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi waxaala iyo waxayna dhihi rabaan iyaguna waa umadac bannaan yihiin annaguna haddayna taageeraysa horena way noo taageertay haddana waa ka rabnaa lacalla ay dhacdo ay gacanna la gaari weydana waxaan diyaar u nahay inaan ratigaanya ku dhimanno dowladda soomaaliya waxaa ka codsanaynaa waxa halyay ah unoo qoro garabka uu noogu suran yahay anunka jabhada oo nimanka la yaala baxnay macaawisley nimanka cadaawada oo xasaskayni 11 saac noo soo diran ale waxay hadda ay u qabaanaan aan garanay ilmahayna 8 jir ahay oo dugsiga ku jira oo meel la geyna aana garanay intaasa halyay soomaaliyeed u nahay oo geesinimo u muujinay oo nafteen u hurnay oo adkaysa weyn dowladda dhexo dowladda hirshabeelle waxaa ka codsanaynaa in cadowgaas aa mid naqan haddii tabaru ay naga celiso iyo haddii ay maaragtay tabartu iyo xooggaba awoodda allana siiyo aa heerkaas gaarno marka cadowgaas inaan iskarba qabsanno ummadda soomaaliyeed meel oonahay joogto ilaa xag dibadeed ilaa xag miig intaasa aan ka codsanaynaa dowladda soomaliya waxaa ka codsanaynaa inaan maaragtay cadowgaas aa ku burburrawno lana dirirno haddii tabaru naga geysana intiina naga dambeeya aa ku jarjaranno oona ka naqadoonno ku dhimanno nin gurigaaga seexahayo oo ka baxayo oo maxay ahaday haddii dowladdu inta rarogto qof wax u sheegaysa jirin ninkaas baabuurkaas tigni kada wato cadowga siduu ku arko waa ku adagta laakiin ninka deegaanka u dhashay waxaa u fudud inuu cadowga ogaado waxaa loo baahan yahay idinka inaad dowladda horkacdiin midda kale u dhinda dalkiina waa inaad u dhimatiin deegaankiina waa inaad u dhimatiin meeshaa ka soo jeedin waana gunnimo inaad gabartaada nin maxay ahayd waxowgii hala aqaanin diinta islaamkana nimankaanu meelay ugu lug lihiin ma jirto sidaan culammada ka dhegaysanay waa khawaarij islaam rasuulka sallallahu alayhi wasallam saxaabiis waxay dheheen cibaado waa dhiiggooda ku cibaadaysta annaga waxaan idin ballan qaadaynaa hirshabeelle waa gaari doontaa ku xildhibaanada federaalkana waa taagan yihiin in garab ladan siiyo in la dhinto meeshaan adduunka qof joogaysa ma jirto lakiin kuwaas oo kale inay intay guduulaysa lahayn in la dhintaa bannaan waa in aad horkacdiin haddii nin dhinta nin ha bedelo haddii nin kala dhinta ha beddelo ilaahay wa la siiyo waladaleedo waa in lagu dhinta nimanka haddaan la dhiman maba haayaan tan kale ninka rabaa fahma ninkaa rabana fahma isgaarsiinta ka jara nimanka isgaarsiinay ku leeyihin meesha dad ma keenaan ayaga daday wataan ma jirto deegaanka waa imaadiin isgaarsiinay dhigaayaan isgaarsiinada ka jara dadka odayaasha oo nabadoonka u horeeyo aan hadaali la shidnay waxaan u sheegnay inaan ka soconno dowladda markaa maqashaan dowladd horta maxay tahay dowladd waa idinka waa shacabka waa mataqaanaa siyaasiyiinta waa madaxweynaha waa mataqaana ra-iisal-wasaaraha waa golaha wasiirada waa xildhibaanada waa qof walba soomaali waa dowlo inaad ogaatiinba annaga waxaan ka soconnaa mar haddaa idiin nimid dowladda idinkama maqno dowladda federaalkan ka tirsannaa dowladda idinkama maqno waxaan fariin idinkaga wadnaa iyo salaan iyo guubaabo iyo garab istaag oo soo ballan qaaday madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya mudane maxamed cabdulaahi farmaajo iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha jamhuuriyadda federaalka mudane xasan cali khayre oo deegaankaana diyaar u ah inay xoreeyaan.